hankutia iyo mikanso gudwina iyo kuni isutagani wago ando dweino keslaga marachiri ilaahay baa mahadleh maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen mahadan labaad waxale madaxweynaha jabuuti iyo shacabka jabuuti iyo dalka jabuuti oo soddonkii sannadood ee soomaali burbursanayd intaa la daba joogay caqli waxtar iyo dareenka walaaltinimo soddonkaas sano tana tiun bay ka mid tahay ilaahay baka jazaa'i siin doona innagii shirkeenna maanta qof walba af soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga eh shirka lug buu kuleeyay professor geeljire mid beer qodaaya mid dooni saaran qof walba waa faalla inay shirka waa lana soo eegaya waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin kara inaynu ka gaadhno aragti way kala duwan yihiin laakiin halkan waxaa la ysugu yeedhay oo halkan loo yimi dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afartaan dad saaxiiba la ysugu yeedhay dad kala fog baa la ysugu yeedhay oo la doonaya dantuna ku khasbayso waqtiguna ku khasbaayo inay si waaqici ah oo run a u helaan xarigkooda gaadhaan taas ayna saaran qof waliba ha dadaalo hadalkana runta haddii aan laga sheego murug buu galaa run hala isu sheego wixii la tabanaya si adag halaga wada hadlo wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run halaga dhigo hala rumay taasu baa laynaga sugaan ku soconaynaa xagga iyaga waxaanu halkana la mid run wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno wixii dan inoo wada ah maaha danta soomaalida qudaysa maanta soomaalia maxaa u dana qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid walaaladayeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah iyaguna waa sidoo kale waxaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysano ra'yiga naga duwan kaayagaka ka fog inaanu dhegaysano oan dulqaadkeeda yeelo oo rogrog dhaawaan u nimid idinkana saaya isleg baan ka doonaynaa shalay arrintu waxay ahayd madaxweyneyaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanay mas-uuliyaddii waanu soo wareejin guddidan wasaaradaa loo soo wareejiyay annagoo tilmaantayda waan idhi halka war hal la wada heshiiyo war wax laysla afgarto war waa dhammayn maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee arrinka ku hadhay inay keento technical war maxay noo dar khasab maaha in maanta wax walba laysu afgarta waxaa weye waana tallaabooyin jiraan maanta laysla afgaran kara maxaa inoo halkee ugu fudaynu ku heshiin karna maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karayna maxaa adag anaga waxaa laga rado nahay ilaa xalay maanaan kala seexa maxaynu dul qaadana halkeenu ka goyna maxaanu contribution maxaanu ku tarnaa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano aada iyo aada baanu soo jirin aada iyo aada iyo aada baan u hadal waxaanoo dana war shirka iyo ummadda ina sugaysaa maxaa lagu guulaysan karaa intee imika laisu dhawo laga heshiin karaa inteebaa adag maxaa la qaadi karaa marka idinkana waxaa dee nalabid un baatiinba ila tahay dee xil baadin saaran maanta waxaa ummadda dhow dhegeysanaysa de halkaanidinkaanu tegano halkaan wada fadhina isaa iyo ilaahay idankii tala wanaagsan tala suuban halkana waa meel iska barakaysan oo in badan baa guulagu gaadhaa de anugu intaasaa naga dardaaran waanu mahadsantihin.